بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو ونكسن إذي لهان تنبادا وضيا لها كسو دوادا وركن قوضا بادا كو مغلي داوان دونتان نها وحا كاميدا قولها أمان كيه غرامدا مذوبي وكلان ديك ديكا كيه شي عاريمها دورا شوين كا سوماليا مروكسن هانشبا ديا لسيسي كا مصر وشالي إثيوبيا وهانشبا يغلقو تلمامي ديقنينتي وغو دنبيسي إيا وغو دنبينتي جانان إيا أحمد مذوبي محاي اسكو غابتين حوق أيا ندين كاينا إن تاسي واغو دبادا ندين هاي نقوة وغو دور كرون هاتا نكو سو دواد إيساقي أوفاه فاحسان قولها أمان كيه غرامدا مذوبي أيا كولان ديك ديكا هو البابادو حرنا يان كيه شي حالة دا عدقيا سوماليا غارحانا ismar waaga ka taagan arimaha doorashooyinka dalka 2021 golaha ayaa markani ugu baaqay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyadu inay xal ka gaaraan khilaafka siyaasadeed si degdeg ah loogu qabto doorashooyinka sidoo kale golaha amniga ayaa isla qaatay bayaan ay soo diyaarisay UK oo walaac laga muujiyay xaaladda kala guurka ee haatan ay ku jirto Soomaaliya shan iyo tobanka xubnood ee golaha amniga ayaa sidoo kale shaac ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadaro gala si looga baaqsado baa la yiri khilaaf horle waxay carabka ku adkeeyeen in danta guud ee Soomaaliya oo dhan ay ku jirto in la hubiyo in doorashada loo wada dhan yahay oo ay dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu yiri qoraalka hadalka golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa ku soo aadaya iyadoo aysan weli wax natiijo ka soo bixin dadaalladii ay waday baasha caalamka ee la isugu keenayay dhinacyada isku haya doorashada siiba dawladda dhexe iyo maamulka goboleedyada dhanka kalena saddex xildhibaan ayaa la sheegay inay mursal ka dhaadhiciyeen inuu ka laabto go'aankii uu ka qaatay 15 xildhibaan warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal uu ka noqday go'aankii uu 15 xildhibaan uga mamnuucay muddo dhan 5 fadhi in ay ka soo qayb galaan taasi oo abuurtay buuq iyo sidoo kale jahwareer soo wajahay golaha shacabka xildhibaanadani waxay buuq u sameeyeen kulan ay sabtidii toddobaadkan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka waxayna diideen in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo xildhibaanadan iyo kuwa mucaaradka ayaa shalay laga hor istaagay inay ka qayb galaan kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka kaasi oo lagu ansixinayay laba xubnood warbixinna looga dhageystay wasiirka caafimaadka ciidamo ka tirsanaa dowladda oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa shalay lasoo dhoobay baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah isgoysyada Muqdisho kuwaasi oo xildhibaanada u diiday inay gaaraan xarunta golaha shacabka xildhibaanka uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madobe qaybna ka ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta xildhibaan Maxamed Maareeye iyo wasiirkii hore ee howlaha guud xildhibaan Cabdi Fatax Geesey ayaa habeen hore gudoonka ka dalbaday inuu cafis u fidiyo 15 xildhibaan ee laga ganaaxay fadhiyada golaha xogtani aan helay waxay sheegaysaa in xildhibaanadani ay ka soo qayb gali doonaan fadhiga ugu horreeya ee sabtida dhacaya sidoo kalena gudoonka ayaa xildhibaanadii u tagay ku wargeliyay in haddii uu muddo koror sii jiro uu noqon doono ajende wada waadaxa golahana la hor keeni doono si ay uga doodaan oo aysan jiri doonin wax la qarin doono sidaasi daraaddeedna aan buuq loo baahnayn khilaafka biyo xireenka webiga Nile-ka Al-Sisi kama gaban doono in uu tallaabo militari qaado madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fataax Al-Sisi ayaa sheegay in Itoobiya ay ku xadgudubtay xuquuqdii ay ku lahaayeen biyaha webiga Nile-ka haddaba wargeysyada carabta kuwooda ugu afdheer ayaa siyaabo kala duwan uga qoray faallooyin ku aadan fariintani digniinta ah ee Al-Sisi iyo sida ay dhab ku noqon karto qorshayaasha wargeysyada intooda badan waxay isku waafaqeen in hadalka ugu dambeeyay ee madaxweynuhu jeediyey uu yahay kii ugu adkaa oo Al-Sisi uu arrimaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba uu ka jeediyo iclaamin dagaal miyuu ahaa Cabdul Bari Atwan oo ah tafatiraha guud ee shabakada Raya Al-Yawm oo xarunteeduna tahay magaalada London
wuxuu aaminsan yahay in hadalka sida lama filaanka uga soo yeedhay Sisi inuu la mid yahay ciilaamin dagaal ayna noqon karto digniintii ugu dambeysay ee dalkaasi Itoobiya loo dirayo. Maamulka Addis Ababa ayaa haatan diyaar u ah inay wareegga labaad ee buuxinta caabiya xidheenka ay bilaabaan, iyadoo aan weli heshiis laga gaadhin ama aysan ka wada hadlin Suudaan iyo Masar. Atwaan waxa uu intaasi ku daray in tani tahay markii ugu horreysay ee madaxweynaha Masar uu hadal sidaasi u xoog badan ku hadlo. Soo saaraha wargeysku waxa uu sheegay in digniinta Al-Sisi ay timid kadib markii ergeyga Maraykanka u qaabilsan dalka Suudaan uu sheegay in Itoobiya ay bilaabayso wejigii labaad ee buuxinta biyo xireenka, ayna bilowday in ay jarto dhirta ka baxda dhulka ay biyaha fadhiisin lahaayeen. Suudaan dhankeeda waxay bilowday inay faaruujiso kaydka Jabal Awliya oo ku yaalla koonfurta magaalada Khartoum, wuxuuna intaasi raaciyey inay caddahay hadallada madaxweyne Al-Sisi ka soo yeedhay inay tilmaan u yihiin inuu ka quustay xallinta khilaafka ah ku gadaaman biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Naylka, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyeyaal ka socda Midowga Afrika iyo Maraykanka. Wuxuu garwaaqsaday in Itoobiya ay waqti helayso haddii xaalku uu sidan ku sii socdo, maadaama wejiga labaad ee buuxinta biyaha webiga Naylka muddadii ay Itoobiya u qabatay ay ka harsan tahay 2 bilood oo keliya. Al-Sisi oo doonaya inuu fariin cad u diro Maraykanka, Yurub iyo wakiiladooda oo ah inuusan ka waaban doonin inuu adeegsado xal military kadib markii lagu qanciyey xaaladda Liibiya oo uu gaadhay heshiisyadii dib u heshiisiineed ee lala galay dalkaasi Turkiga, dowladda iyo shacabka Suudaan ayaa si buuxda u taageersan mowqifka Masar. Sidoo kale Akram Al-Qasas wuxuu rumaysan yahay in khudbadaha madaxweyne Sisi ee adduunka iyo masaarida hortoodaba uu ka jeediyey uu yahay kii ugu xoogga badnaa bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in erayga uu Sisi adeegsaday ee ahaa kuwa kooban ee diiradda lagu saaray ee fariimaha loo gudbinayay gudaha iyo dibadda, taasi oo xambaarsan nabad iyo isfaham, in khilaafka lagu dhammeeyey isagoo aan indhaha ka qabsanin xuquuqda Masar ay ku leedahay webiga iyo dhulkiisa. Wuxuu sheegay in hadalka madaxweynuhu ahaa mid cad oo go'aan ah. Masar waa waddan samir badan oo nabad jecel, haddana waxay leedahay awood ay ku meelmariso mowqifkeeda nabadda iyo wada xaajoodka, haddana waxay diyaar u tahay xaalad kasta inay sideeda u wajahdo. Ma ogolin in Masar ay gaajooto. Maxamed Amiin oo ka tirsan wargeyska Al-Masri Al-Yoom waxa uu isna sheegayaa in Itoobiya ay qorsheynayso soo saarista koronto ku filan, waxa ayna dhisaysaa xarun koronto laga dhaliyo oo ka fiican kana ammaan badan biyo xireennadii horay ay u dhistay, iyadoo koronto raadinaysa haddii ay rabto inay Masar hoog ku riddo oo ay dhag u dhigi weydo. Waa nasiib darro. Wuxuuna intaasi ku daray xilliyada soo socda waa in gacan laga geystaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ku gadaaman biyo xidheenka Itoobiya dhisayso. Xilligani waxaa dowladda Masar la gudboonaatay inay wajahdo khatar nabad iyo dagaal wada socda. Masar ayaa dunida garab uga raadsanaysa in khatarta biyo xidheenkaasi uga iman karta iyo ay uga hortagaan ama ay ka helayso damaanad buuxda inay u hesho qulqulka biyaha in uusan marraba ka hor istaagaynin oo biyaha ay webiga ka helaan sidooda u ahaan doonaan. Waxaa nahay caruurtii faraaciinta webiga Nayl waa hadyad Masar la siiyey, masaariduna marraba kama seexanayaan inay xoreeyaan danta ay ka leeyihiin webiga Naylka, taasi oo ah dardaaran ay masaaridu awowyadooda ka dhaxleen. Wuxuu yidhi, annagu waxaa nahay dad xadaarad iyo taariikh qadiimi a leh, haddii heerka qulqulka biyaha webigu uu hoos u dhac ku yimaadana waa inay ciidanka faraacida oo dhan ay dhaqaaqaan, ma soo noqonayaan ilaa webiga Naylka laga soo xoreynayo. Hadalkanna waxaa lagu xardhay derbiyada webiga Nayl, waana fariin ku socota shacabka Masar oo dhan oo ay nooga tageen aabayaasheen oo ka dhigan mid barakaysan. Webiga Nayl wuu sii socon doonaa inta oo alla dunida ka baabi'inayo haddii aan ka daallo inaan xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaan diyaar u nahay in aan dhiig u daadinno. Qoraaga jariiradda Masar Al-Dastuur Majid Haba waxa uu isaguna yidhi, goobtii ugu dambeysay ee dhibaatada markabkii xumaa ee Panama ee xannibay dhaqdhaqaaqa ganacsiga adduunka waxa weheliyey 2 arrimood oo dhibaato ku ah dalka Masar.
kuwaasi oo kala ah biyo xireenka Itoobiya kaasi oo khatar gelinaya nolosha malaayiin qof oo masaari iyo suudaana waxaan rajaynayaa in si wanaagsan uu ku dhammaado. Maxay tahay arrinta ay isku qabteen Janan iyo Axmed Madoobe? Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiga ah, gaar ahaan xaaladda ay haatan ku sugan tahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Janan ayaa markii hore shaaca ka qaaday arrimaha isku qabteen Axmed Madoobe oo uu ku eedeeyay in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee maamulkaasi Jubbaland, isla markaasi uusan waxba u ogoleyn qof kale. Waa sida uu hadalka u dhigay saxiibkii Axmed Madoobe: waxaan u sheegay inuu keligiis rabo afkiisa in lagu socdo, qofkii ka fikir duwanna uusan doonaynin, ayuu yiri Janan oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho kadib heshiis uu la galay dowladda federaalka ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo isku deegaan ay ka soo jeedaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labadii sane ee ugu dambeysay ee uu dib u dhac wajahaysay Jubbaland, isla markaasina uu fadhiid noqday maamulkaasi Axmed Madoobe hogaamiyo, oo ugu dambeynna wuxuu tilmaamay in ilaa iyo haatan aan loo magacaabin golaha wasiirada Jubbaland maamulka haatan ka jira ee uu isku soo koobay, buu yidhi Mudane Axmed Madoobe. Hadalka Janan ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii ay dowladdu ku soo dhaweysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba heshiis kula jiray dowladda federaalka, waxaana lagu xasuustaa in sannadkii hore ay dowladda federaalku ku xidhay magaalada Muqdisho xilli uu safar ku tegay halkaasi, kadibna xabsi guri la geliyey isaga oo sheegay inuu baxsad uga soo baxsaday magaalada Muqdisho, balse maamulka Jubbaland markii uu soo gaadhay waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu tuhun badan ka qaaday qaabka uu ku soo baxsaday Cabdirashiid Janan. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale wasiir Janan aysan aad isugu wanaagsanayn kadib markii Janan loo diray furinta hore ee gobolka Gedo, halkaasoo ciidamada dowladda federaalku ay la wareegeen. Waxaana loo sheegay Cabdirashiid Janan inuu saamigii uu ku joogay Jubbaland yahay gobolka Gedo, haatanna maqan yahay, isagoo waajib lagaga dhigay inuu gobolkaasi xoreeyo. Cabdirashiid Janan ayaa bilaabay jabaadeyn isagoo dagaalana kula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolkaasi Gedo, ugu dambeyntiina dowladda federaalka oo markii hore dambiilo u haysatay isla markaasina u xidhay ayaa waxaa la sheegay in haatan ay sidii geesi qaran ugu soo dhaweysay magaalada Muqdisho iyadoo lacag 2 milyan oo dollarna loo ballan qaaday, isla markaasina lagula taliyay inuu ka tanaasilo Jubbaland. Daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.